waxaa soo abaabulay munaasabada ubaxa caasimada muqdisho waxay ku qabteen isla magaalada muqdisho caasimada dalka waxayna heed mid si heer sare ay u soo abaabuleen waxayna ku soo bandhigeen tartamada ay u qabanayaan dhalinyarada ku dhaqan 17 ka degmee gobolka Banaadir dhalinta ayaa la baxay magaca muqaalka nabada waxana ka soo qayb galay 496 dhalinyaro kuwaa ku dhaqan magaalada muqdisho caasimada dalka waxaa sidoo kale munaasabada goobjoog ahaa xilibanaan iyo wasiirro iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo fanaaniin waxaa goobta lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed kuwaa ku turjumaya wadannimada intaasi kadib ayaa waxaasna goobta lagu soo bandhigay tartanka lagdanka gacanta iyadoo ay ku wada tartamayeen degmooyinka hodan iyo dharkeenle halka ugu dambeyn ay guusha ku soo baxday degmada dharkeenle ee gobolka Banaadir tartanka kadib ayaa waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ubaxa caasimada magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Xasan Lafoole waxana uu sheegay in dhalintu ay yihiin kaalinta koowaad waxana uu sheegay in dhalinyaradu loo baahan yahay in la siiyo mudnaanta koowaad maadaama ay yihiin ayuu yiri dhalinyaro u halgameysa soo celinta iyo nabadeynta magaalada Muqdisho caasimada dalka guuleyda waxaan ilaaminay inaan qabanayno tartan tartankaas oo aan ugu magac darnay muuqaalka nabadda maadaama magaalada Muqdisho ay nabad iyo horumar badan ay ku tilaabsatay waxaan door bidnay in aan soo saarno dhalinyaro Soomaaliyeed oo magac iyo mansab iyo qiimo ku leh bulshadooda sidaa arkaysaan maanta dhalinyarada aragteen ee noo jooga waxay ku noolayeen magaalada Muqdisho intiinan ma aanan ogeyn laakiin waxaan u suurtagelinaynaa inay noqdaan dad Soomaali iyo caalamka waxaanka ah oo mansabka ah iyagoo kale tartanku wuxuu u sameynayaa dhiirigelin dhalinyaro oo waxa lagu soo saarayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed dhanka kale waxaa isna meesha ka hadlay Cabdifataax Cumar Xalano oo ah fayeenka maamulka gobolka Banaadir waxa uu isna dhankiisa u hambalyeeyay dhalinyarada ubaxa caasimada magaalada Muqdisho waxana uu xusay in loo baahan yahay in dhalintani ahmiyad la saaro maadaama dhalinyara u soo baxaysa dalka ay yihiin ayaa ka rajaynayaa iyo xildhibaanka ba inay uun waa kala xoog badan yihiin inay qof wada lagto marka guudahan dhalinyaro waa mahadsantihiin waa fikir fiican intaan dhalinyaraa oo faraxsan oo meel isugu timidna waxa weeye waa sharaf ugu dambeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir isagoona dhankiisa u hambalyeeyay una mahadceliyay dhalintii isku soo abaabushay in munaasabadan quruxda badan ay qabsadaan waxaana isagoo gudoomiyuhu sii hadlaya dhalinta ku booriyay inay mar walba u istaagaan nabadeynta magaalada Muqdisho isku jaan qaaday inay tahay qaabkii ahaa ugu gaarayeen waxaa tihiin mustaqbalkii ama iftiinkii ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir waa inay ogaadaan inay yihiin hoggaankii dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay caasimad ku nool yihiin waxaa laga rabaa inay noqdaan dhalinyaro ugu dayin karo qaadan kara magaca caasimada qaadan kara magaca gobolka Banaadir dhaafsiisan inay ku fakaraan inay yihiin dad gobol gooni ah ama magaalo gooni ah degan magaalooyinka kale la tartama ama la ficiltamo waa inaan noqonaa ama curadkii ama waalidkii ama hoggaankii ama maskaxdii ama qofkii tartankan ay maanta soo bandhigeen muqaalka nabadda ayaa waxaa soo abaabulay ubaxa caasimada magaalada Muqdisho waana dhalinyaro inta badan u taagan nabadeynta iyo xasilinta magaalada Muqdisho Faadumo Cabdiqaadir Xasan telefishinka caalamiga Star magaalada Muqdisho.